Soha diya kala karo hele matid Soha da nadi gu habin la da maha Keda igu habin la da maha Soor diya chif kaba kaman kado السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودا دول عليك عن جعلها جنال كا كوريتان كا عرورتا جنال كينا قلبي فرن كا عمفرن كسودا هذا وانتكام بإدنا مركزتا سيدا وناكسن احترام كليه قدر انتلاعي وحيرانتيهين كومنتي دن قروح دبادان يلاك تينا ترى دبادان انتا وايد كا بإدنا يا ما انتاو حرباينا يدلو داقو برامش اهرا وسوق قليي ما دام انتا بادان اعتخو قدال ايغا صدرتين او دان هرا وجوغن ina ka faa'iideysan rajaynaya waana biyaha briska faa'iidooyinka ilmaha yarka oo ka helo iyo waxyaabaha ay ka saacidaan biyaha briska waa cunto dhameystiran ilmaha yarkaana aad u anfacaayo hadii uu ka leeyahay calool istaag ama ilmaha yarka uu ka sheegsheeganayo caloosha waxay u noqonayaan daawo dhameystiran oo caloosha xaggooda aad ay ugu wanaagsan yihiin markii loo fiiriyo ilmaha yarka ah sidoo kaleeto waxay kordhiyaan miisaanka ilmaha yarka ah ayay kordhiyaan waxaa ku jiro tabar aad u badan oo ilmaha la siiyo wuxuu yeeshaa firfircooni dheeraad ah ayuu yeeshaa naarnaayo waxaa halkan yaalo bakeeriga shaaha oo guri kasta oo soomaaliya laga helo haafka bakeeriga shaaha la soo qaatay intaanana karinayaa waxaana ku darsaa qiyaas biyo ah hal koob oo isla bakeerigana iyo mid labaad oo aan aad u buuxin intaasaa ku daraysaa intaasaa isku karkarinaysaa qiyaas dab ah oo levelkiisa yaro hooseeyo aada u dheereynaana ku karinaysaa marka hore intaadan dabka saarin dhowr jeer aan iska dhaqaynaa kadib ayaan dabka saarnaynaa daraasado qaar oo la sameeyeyna waxay xoojinayaan in biyaha bariiska ay ku jiro vitamin b six xaddi aad u badan uu weliba ku jiro kaas oo ka qayb qaata in uu daaweeyo haddii ilmaha yarka uu hadalka kasoo daaho marka biyaha bariiska qaabkan waa u siin kartaa oo masaasidiis waa ugu shubi kartaa sidoo kaleeto cuntooyinka aada siinaysid waa ugu diyaarin kartaa tusaale ahaan haddii cuntooyinka aad u shiidaysid baradhada karootada ukunta iyoso dhan haddii aad ugu dartidna waad samayn kartaa iyadana caadina oo siin kartaa cuntooyinkaad shiidaysidna waa ugu dari kartaa kalarka weerka ku jiro iyo kaamirada waxaa umalaysaa biyaha ayaa ka dhigeelina yaro khafiif laakiin yaro khafiif maahan waa biyo yaro adag maalintii laba jeer ayaad siin kartaa ha uga badanin haddii uu laakiin ilmaha yarka calool istaag kaa leeyahay adigoo cunto ugu daraayo 3 jeer 4 jeer waa siin kartaa tusaale ahaan cuntooyinka aad siinaysid adigoo ku dhex daraayo da-da ilmaha la siin karo waa 4 bilood markii u dhamaato oo waqtiga cuntada uu gaaro intaa wixii ka weyn ayaad siin kartaa 2 jeerna ha uga badanin hadduu calool istaag ka lahayn sababtoo ah wuxuu ilmaha saarayaa miisaan ka badan miisaankiisa normalka ah ayuu saarayaa marka 2 jeer ha uga badanin jeenayaa inaad si fiican uga faa'iideysteen insha allah fiidiyo laag badan aad saari doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh